waxaan ka baqayaa dadku inay u fahmaan inkii bulan la tuuray oo la yiri federaal baa la noqday dawladihii gobol waa dhismeen Soomaali waa isu timid keenni marka waa dhinac baanu soo riixaynaa oo mid kale ayaanu horboodeynaa een waxa laga hadlayaa waxa weeye dastuur jira oo Soomaaliyeed oo aanu abuuray oo anigu markii aan madax prime ministerka ahaa aanu ka shaqeynay iyo kii anagu aan lahayn oo aanu ansaxsanay sidaan isu waafajin lahayn weey kan laftigiisa federaalka aanu maranay waa la socotaanu ogos labadeedii sakowdeedii bahay laba kun iyo laba iyo tobankiiba waxa la yidhaahdo kursiga assembly lagu ansixiyey xamar 825 qof waqtigaasna anaa jooga meesha prime ministerka kaa markii aanu keenaynay oo la sameynayay shan sano mise lix sano ayaa nimaleeda IFCC Independent Federal Constitution Commission committee miyahay ayaa waxay haysteen shan sano konton milyanna waa ku baxdaa UNDP maal barna waxaa la tagaa Nairobi iyo Naivasha iyo meesha la yiraahdo Djibouti yaa September 19-keeda 2011-kii baa waxaan magacaabay guddi the Committee of Experts oo jawaari ka mid yahay aad u imaanaya arrimaha federalism kan u imaan doona guddiga markaa magacaabaynay litmus testiga aanu eegayna waxa aanu qofka ku xulanaynay waxa ahayd waxa uu ka aaminsan yahay federalism inkastoo odayga laftigiisa xaman maye jawaariye aanu qabna inuu ahaa nin aaminsan federalism laakiin gadaal aan ka ogaado inuu waxa ka aaminsan federalism si saraxad la arkay waxa la Sharif Xasan ba dadkii barboos garanaya ka mid ahaayo nana waxaan iska aaminsanay digri mirif qofka duu yahay inuu iska aaminsan yahay federalism mushkil ma amid yahay dadka ma qori karaan shidan dibo ma arkaan federalism baad kursus ka jira hadda marka anigu aan ka tagnay aanu ka tagay waa mid ah federal highly federated waxa la yiraahdo aad u xoojinaya federalism awoodaha ay leeyihiin states kuna way ku cad yihiin si fiican u akhriya waxaan ka xumahay inkastoo gudlaan muddo waxay ku doodaysay dastuurkii saxiixyaala ahaa saxiixyaala ma taqaanaa wax saxiix badan Nairobi aan ku sameeyna June 22-keedii 2012 waxaan u saxiixnay oo qof walba u saxiixay waxay ahayd dadkii meesha markaa joogay inaan la xadin inuu sabumin waad maqlayseen Cabdoole Muudey wuxuu yiri dastuurkii saxaa waa la xaday yaa xaday balaayada xaggee aad see loo xaday yaa waxaas dhan waxay ku tusaysaa in loo baahan yahay feejignaan in aad iyo aad loo taxadaro shirba xamar ka dhacaya waa tagayna u ordaysaa wasaaradda maxaa loo tegayaa horta hore marar badan waxaa la rabaa horta hore waxaan la tegayno meesha waxaan la shirtagayno waxa aan rabno yaa inaad aad uga taxadirtaan ood vigilant ahaataan dad badan oo Soomaaliya ayaa shaki ka qaba federalism nooc kasta ahaan karaan madax bay ahaan karaan dad shacab bay ahaan karaan waa maqashaan suuqyada qaar oo dhan oranaya federalism noocee aan qaadanayna dad maqashaan federalism noocee aan qaadanayna waa federalism ma rabno
رالي هذا شمسي يكيتون سوى حكوا لي دول قبل ذي ذي وحين نقضين قبيل مركا بوحن قاعدين إنه كلام فيدراليزم سوى حاكو شبان هدي الله قاعدته متخرج هذا السنة قبل ربما ميل دقيني هاي محاش داو كتيرة سوى ما نكر الدقيني إنه قبل ما كر الدقيني بل إتوه بيد إنت عنا لا تشرت أو درس كنا أو برارتي أو سنة دول بدغاري هذا وكرر ما إنك بدهم بقول كي بطبعا وحيري هذا وحلي هذا إذنك فيدراليزم لقد ذكرنا حيسا وفيش لانجويج كام حاري بيها انشرت وذكرت انه هذا قبل والباب اللغه ديس ايوكو هلا دول ديغانك الصوماليه وحيلها اللغه ديدا يدي كو هذا شاء يدا او فيش لانجويج يدي وحكو قرطا يدي سكوك بغا فدرالسم كسمه برينر وحب وحبان ان اد لسوق مشغول يما waxaa weeye sidoo loo qaybsanaya masuuliyadda responsibility ga iyo sidoo loo qaybsanaya power nothing more nothing less waxa kale inta ka dhahay ma jira intaasna illa isla fahmo waayo umalayn may waxa laga hadlay dhow jeer hadda baarlamaanka 9aad iyo wuxuu soo bandhigay baarlamaanka 9aad wuxuu keenay sax ma aheyn anagaana og abaan baraka khaldan baarna marka in badan oo badan laftigeeda kamid ah bulan darisi inda social media aad u dhigay oo akhrisata facebook-yada ku jirtaa aan ogna laftigoodu in badan oo kamid ah shaki ka qaba federalism-ka annaga inoo yimaado nagu la doodaa federalism is the law of the land federalism-ku maanta waa sharciga dalka weyn hadduu shaqayn waayo hadduu nagu xumaado markii aan ka fakarayna ka tashanayna dalka Soomaaliya wuxuu u dhana waxay ahayd unitary state ala yiraahdo centralized power awoodo hal meel ku tuunsan hal meel hal gacan hal shakhsi hal qof hal degmo hal gobol 1991 January baa waxa duntay xamar caasimadii dalka dawladdu waa ka baxday dalka inta iskana waa dumay sodon sano ka bacdi miyaan sida ku laabanayna haddana maanta hadii la yiraahdo xabraa lagu kala tegey garow ma dhibaa ku dhacaysa kuma dhacayso wax dumayaana ma jiraan dowladda buundaan sida u jiraysa hadii xabraa lagu kala tago saamarkaan leeyahay ma aha anigu inaan aan diidanahay ka soo jeedo wax la wadaago waxaan rabnaa wey laakiin waxaan rabnaa maanta ayaan chance leena maanta wixii la qorto ayaa 10 sano 60 sano 100 sano 200 sano soo socoto lagu dhaqmaya dowladaha maanta horumaray waxa ay qorteen ayay maanta ku shaqeeyeen 200 sano dowladda Mareykanka hadda oo leeyahay wadanka adduunka ugu xoog badan weeye waa wadan federaal weeye markii ay dhisanayeen dowladnimadooda waxay ilaaleen maxaa noqonaa noocee u dhaqanaa ma sida Canada waxaan madax noo noqonaya boqorka Ingiriiska kama waraf baan noqonayna ma jamhuuriyad republic baan noqonayna saddex nin oo li la yiraahdo James Madison oo ah madaxweynihii afraad ee dalka Mareykanka iyo Alexander Hamilton oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ugu horeeyay Mareykan iyo John Jay ninka loo oran jiray oo ahaa marna ahaa sekretarigii arrimaha dibadda marna noqday Chief Justice-kii ugu horeeyay maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa fariistay
وحقوا واحد يا فدرالز بيبرز أما غشة ولي فدرالز بيبرز هكال لي يعني دل كان يقولون نقول فدرال ما أنت حد آخر ذو فدرالز بيبرز كه ما قرر الله بقول أصلا كهر وحاس أوراني سواح الله الله وكم يتوان فور سايت البيع هاي وكيف كرين دول النما دول سوء نغنيش ميل ما أنت كده دول النما وأنا أكسنا أدون كنا شو تمر إني حلو قاتم في ذلك اسمك مر حلو قاتم وحلا يري دولدو نبي فائدة بوارد دولد يد الدنيا محمد سياد بره ده كوارد بتاعي يبقى ما ركب لي ثم نبي جلسة الدولد سبت أدو النوع هاي نبي دولد جلستها وحالي مركز سير دولد أنا لوجا فائدة نبت هذا أنا لوجا نبت قلا وحالي رواين لا إله إلا الله الصفر تفيد individual طفك الشخص يعيش واحد بكم مهم سن الساقة حرية دي ساقة في نبات دي ساقة شرس ولا إله إلا الله حالي المركز سي الو ابيوز جرين باور كا وان لا قيبيا زي هورسنت لو ان لو قيبيا او لا يرا هذا وا تقانان يد شرع دجنت محكمه دا ايو هي فرنت بلا ولا ان حربانه دي وا كو وانا محكمه دا واده ان هي فلنتنا وا جرت اي ود دولت با جرت وزير اجر محل ديديا ان اسلاليان بربا تشكن بالانس وحال يرا تاكو ما في الله دتك باور كحالي زي vertical لو إلا وقيبيا vertical separation of powers state federal state and local مذول بأود قارة إلى هذا دول ده federal كامريكان كو أود بير هذا قارة عشور قارة أورستا استديد أود قارة إليه عشور قارة إليه ينظام قارة local government تسكنه أود قاري لي يجين عشور قاري لي ماندات دولة فدرال كاهي ما سينكر تستيتس كا حد يستع يضفن قارين أنفر إن ماندات بالي لذا لما أقبله هذه دولة فدرال كتراها دو تمان اسكول ويني بلان دستا وحوريا هاي معها قدر يسال عكين انت سحالي هدنك ما في الله باور توالا قيبي سهر وسنترا سيفرت كلا والله قيبي وحال نبوا في الله كبعد هذا نروح يسمع سؤال ذا بيل اوف رايتس ما مغش بيل اوف رايتس وحا صورنا وحا وي حلا الى علينا يا دولة نبل وحا ربع مركب ما انت دول سواريات وانا قدوت صح وخلط وكانوا دول الضباس وحنا ضعفي ما أنت كما هذا ذكرناه كما مصنوع ملابه هذا نشوفنا خدنا خلها بين هرو الله صعدوا حرم عمرك وححد كونتون صنوع الضمبة لقول شيء ليو ودول نوسة ما لأن دومينين ما أنت أنا كل شيء نال ربا وحن كل شيء أنا وح قرية وح قرية أنا يقانين بالربا مر أنا قبل ده أنا مركب حربا. 20 years دول الدماء وأنا صوم مرتي. هذا الدول سوى على فدرال أشرطة. أنا حسود رسلنا ربنا. ما أفتح شيء باك. وين أفرسنا دوم فرسنا ده أنا. محان مقدر رسلنا كره دول. محان قال بحين كره. محان قال ما هو حرك كره. محان وذاي كرنا. محان لك الله حان كره. يا ما حد قيلت عن مغشان أو مرة بقانو دولة فدرال كان حاجنا يو معناه ما دولنا نعمنا هما لا بنبع دولة بدل رجلا أو رتي رجلا ده بدك كري حسيس دولس ما رجلا له هوا إنك استو أدم دمك استو أنو حري إحنا من دم نوصل الله من يانو شد مرة خلاص عن كورسناي حالي لا بقول مليون دولار بالك يعني حاليا انت حلقين انت ودحيت شهر يو افقوي
xilow daaga awe hal raba marka inaan master balaana iyo tiro badan iyo shidooyin badan iyo ma loo baahra shirar badan oo la qabto wax sahlan weeye wax aanu rabno waxaanu haysano waxaanu la shirtagayno iyo wax aanu soomaali ka rabno wax aad u dhib badan maaha wax communicator ah maaha waxaan rabaa haddii lasoo qaado $200 million in talada waxba kasii armanaana maxaan leenahay imise gobol baan nahay shacabkeenu imise weeye what's the population of Puntland shacabka soomaaliya waa imise maxaan xaq u leenahay because waxa lagu soo qaadaya waa under my name magacii soomaaliya waa lagu soo qaadaya mana baan isoo lacag siinaya shaqsiya waa dowladnimada soomaaliya waxa dhaqaalaha lagu helaya markaan waxa la oranayaa oo la qaybinaya dhaqaal la qaybinaya gobollada iskusiba loogu qaybinaya se iskusi loogu qaybinaya waay 1,000 kilometer 300 kilometer maa isleeg What's fairness? According to what? Sidee noocee ah? Dad baa lagu qaybinayaa ma deegaan baa lagu qaybinayaa ya? Waxaa loo baahan yahay hadda waa tagaan wax dowladda badan naga soo gaaray mujo federaalka wax xataa yimaado waxa la oranayaa okay ha la qaybiyo gobollada isku si ha loo qaybiyo ciidanka ha loo qaybiyo isku si sax ma waxa aanu xaq u leenahay waxa ay baaxadeedu tahay waxa deegaanka iyagu yahay waxa dadka iyagu yahay waxa lagu helaa rabaa haddii kale hala kala joogo ya sideedana marka shida dhacdo shaki badan baa dhasha soomaaliya shida dhacdo shaki badan baa jira soo ma waa la islaayay qabiil siligaa la isla tegay meelo badan baa la isla tegay waa la is caybsaday waa la isu soo laabtay waxaan leenahay to united la separate first si aan sugu nimaan bal xogtaan kala degno kabacdina aan idhaahan haye markaan is aaminno isjeclaanno is caashaqno ya dib malaha markaa waxaa la isu dayn karaa xubana waa la wadaagi karaa laakiin meedda meesha weli lama joogo lama gaarin aan gaarna leen wuxuu ka hadlayay burhaan soo qaatay aqalka sare waxyaabaha dastuurka annaga ku doonay Puntland aqal sare sababtoo markaas 2011 markii dastuurka la sameynayay isteedka kaleyo aqalka ku doodaya waxay ahayd Puntland bay waxaan xasuusanaa cidda kale oo markaa jirtay galmudug bay ahayd markaa aan dhamaystiray oo gaalkacyo barkeed iyo caalim waxay lahaayeen ma rabno federalism oo maxaa rabtaan waxaa rabnaa regional autonomy wax la yidhaahdo waa xustaanu doodii galmudug bay lama rabi in la dhiso aqalka sare waa khasabna laakiin hadda xoona ma tarin hadda oo mataray oo loo soo kordhiyey ma jirto dagaal baa waxaan ku galay waxaa la yiri dowlad goboleeda kale 8 berayeen 11 baa anagu leenna maartin meelay jiraan walo waxaan yiri dad kuwa khibrad la angeysanno madaxweynayaasha ibrahim nisarro cabdiraxmaan farole cumar cabdirashiid ya si khibradooda aan uga faa'iidaysano wax badan ay Puntland u dhiciyaan ma taqaanin meel jira ma ka war qabtaa ma haysa ma waxaan rabnaa marka hadda durmayno aqalka sare oo haddana markii doodu socotay waa dhageysanaysay interestkii Puntland ayaa qaar badan oo kamid ka soo horjeeday yaadaan ka dhageysanaysa karakter kuwala ma yaala maalgelin Puntland Puntland maalgelinteeda raalli kama hayn kuwaanu geynnay anaga
gacanta aan ku qoray laakiin hadda waxa weey ku oranbay kulay wasoo laaban doona marka loo noo yimaan doona iyo kuraas raadinaya 4 sano ka bacdi iman doona laakiin markii aan wax sheegaynaan wax sameeyay akhri marka aad ka ciyaano marka waxa leenahay intina urdin intina kalmado qurux badan oo tiro badan oo yaani acronym tiro badan inna meesha la tagin waan naqaanaa waxa la tagayna dastuurka Soomaaliya waxaan ka rabno inuu yahay dastuur Soomaaliya cid kasta oo Soomaaliya badbaadin kara ilaalin kara qofka shakhsiga ah oo Soomaaliga ah sharaftiisa iyo karaamadiisa cidigiisa meel laga dhaxayn ka ilaalin kara awoodda dalka iyo dawladda lagu abuse karo qofka isaga ugu muhiimsan marka alaaya si fiican u fariista go back to drawing board dib ugu laabta jeesada iyo qaliinka dib u qaata waxa la tagaysan waa inay yihiin wax sax waxaana anfacnaadnaa hadda maaha laakiin 200 sano qofka Soomaaliga iyo qofka Puntlandka wax anfacaya u shaqeynaya waa inay yihiin aad baad iyo aad baad u mahadsantihiin dhageysi wanaagsan mahadsantihiin.